waxaa maanta gegada diyaaraduhu ka aadaan kana soo degaan ee ciyaal international airport ee magaalada Hargeysa si diirran loogu soo dhaweeyay saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani oo ka soo kala kicitimay qaaradaha kala duwan ee dunida si ay uga qayb qaataan doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo Somaliland iyadoo halkaas ay ku soo dhaweeyeen saraakiil kale oo iyaguna ka tirsan xisbigaasi ayagoo mas-uuliyiintani hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen wadani guul wishii wax yar baa inaga xigaa wuxuu yidhi waxba yaanu xoolaysiin xeerka inay marin xaasheen in labinkaa xistiyey xumihii waa yaab waxaad og tihiin reer kulmiye maanta waxay ku ololeynayaan waa qabyaaladna waddankan waa waxaynu xisbiyada u samaysanay haddii qabyaalad wax lagu soo dooranayo horta xisbiyada maynaa samaysaneen waddanka wuxuu u baahan yahay bedel xisbiga oo bedelka keeni karana waa xisbiga wadani haddaa maanta tahay marka nin muwaadin ah ama qof muwaadin ah waa inaad isweydiisaa maad u baahan tahay waddankaaga wax bedel haddii jawaabtaada tahay haa haddaad bedel rabtid haddaad ciyaalkaaga aad u rabtid fuujar fiican haddaad deriskaaga iyo faamiligaada aad u rabtid fuujar fiican markaas waa inaad samaysaa sida saxda sida saxdana waxaa waayo bishaan soo socoto 13-keeda waa inaad u codaysaa xisbiga wadani waxaan u mahadnaqayaa ilaahay nabadgelyo nagu soo gaadhsiiyey marka hore marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa salaadiinta ugaaska madaxda xisbiga iyo dhammaan dadka maantoo dhan bacad kaa taagnaa ee isku dayay run ahaantii inay na soo dhaweeya aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa innagoo bacad taagan anigu hadalka waxaan ku soo koobi waxaan idhi awoodda ilaahay iyo aqla lagu meel mara aqoonyahan la hubsaday ayaa xilkana lagu aamina ogow weligaa ogow ahow weligaa ahow ilow inta kale ilow wadani weligaa ogow leeyahay anagu waxaan u nimid laba arrimood arrintaan u nimidee koowaad waxa weeyaan halkan waxaa iiga muuqda isbeddel ballaadhan inay Soomaaliland u diyaar u tahay isbeddelkaasi ayaanu u nimid inaanu qaybteeda ka qaadano isbeddelkan wuxuu ka muuqdaa 20 mitir markaynu xagga bari eegno calankii xisbigaa ka muuqda waxa weyaan xaruntaynu joognaana waa madaarkii isbeddelkaas ayaanu ku caawinaynaa shacabka Soomaaliland sida ay codkooda aan u ilaalin lahayn taan u nimidna waa taa taasina waan ugu bashaareynaa waxaan leeyahay xisbiga wadan iyo kulmiyana bedeluu waynu bedelaynaa waafeeyey abaaruhu ku soo noqnoqonayaanay yihiin kuwa bilaa qorshaa caafimaadkii uu maxayda aad u liito inay rajada maxayda kala qayb qaataan waanu soo dhaweynaynaa shaqadana waanu u tilmaamanaa maadaamaan waddanka uga horeynay Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.